laakiin lacagtu waxba lagu maxalin karo. Maanta lacag walba aad dhiibto. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar waxay tiri, hooyaday iyo aabbahay anagoo yar ayay dhinteen, anigii walaashay iga weyn waxaana soo korisay ayeeyaday, aanihi jirin hooyo. Boos walba uu waalid waxaa noo buuxiyey ayeeyaday, waxay noo soo barbaarisay si qurux badan. Mar walba waxay noogula talin jirtay waxbarta. Haddii aad maanta wax barataan, beri marka aad weynaataan ayay idi anfacayaan. Waqtiga aadka u adag ayaad ku badbaadi doontaan waxaad maanta barateen. Waxay mar walba ku dadaali jirtay ayeeyaday waxbarashadeyda. Wixii saas ahaataba, gabadha walaashay iga weyn ayaa ugu dambeyn la guursaday. Anigu waxaan dhiganayay dugsiga sare. Wuxuu waqtiga sidaas socdo, ayeeyaday ayaa ii wacday maalin maalmaha ka mid ah. Waxay tiri, gabadhaydii waxaan rabaa haddii aad maantay weynaateen, aniguna waan weynaaday, qof weyn ayaan noqday. Waxaan rabaa waxaad dhashaan inaan arko. Waxaan rabaa gabadhaydii inaad guursato oo aan arko intaa dhimanin ka hor owlaada adigu dhashay. Ayeeyaday markay saasi dhahaysay, anigu waxaan la socday wiil runtii xiriir fiicanna aan wada lahayn, waan wada sheekaysan jirnay. Waayahan ku dhahay hooyo. Marka ayeeyaday waxaan dhihi jiray hooyo, waayo booskii hooyo iyo aabbaba iyadaa noo buuxisay. Waxaan ku dhahay hooyo, waayahay waa keesanaa wiil wanaagsan, waana arki doontaa insha allah owlaada anigu dhalay. Waayahay, tiri ayeeyaday. Wiilkan xiriirkii la lahaa ayaa waxaan ku dhahay ayeeyaday, weligeed waxay dhihi jirtay gabadhaydii waxbaro, beriga ku anfacaysaa. Laakiin maanta ayeeyaday waxay ila timaaday warkaas war ka duban. Waxay tiri ayeeyo, gabadhaydii waa weynaatay, aniguna shalay sidaan ahaa maanta miyihi oo qof waayeelaan noqday. Waxaan rabaa intaana dhimanin ka hor inaan arko owlaada adigu dhashay. Hadalka ayeeyadayna waa mid sax ah. Marka waxaan rabaa inaan ayeeyaday iyo waalidkayga ku soo baro siday kula tahay. Waxa uu dhahay waayahay, laakiin hadda ma aha aysu. Marka wiilkan xiriirka la leeyahaa wuxuu ahaa wiil ma aragtay ganacsi badan haayo oo meelo badan u safra. Mar walba waxaan ka codsan jiray inaan ayeeyaday la kulansiiyo, laakiin isaga marba wuxuu dhihi jiray safarkan markaan ka imaado waxaan wada soconno. Ayeeyaday mar walba ay u soo celisay dhahdo, gabadhaydiiyay waan kula hadlay, waxaan rabaa waxaad adigu dhashay inaan arko. Anigu awooddii shalay aan lahaa, xooggii shalay aan lahaa maanta ma lihi. Waxaan rabaa inaan arko walaashaa owlaadeyda sidaan u arkay, ayaan rabaa gabadhaydiiyay owlaada adigu dhashay inaad u arko. Wiilka aad mar walba dhahdo waa la socdaa, maad keensato gabadhaydiiyay. Haddaad adigu wiil haysanin, ii sheeg, aniga kuu keeni doono wiil wanaagsan. Mayaan ku dhahay hooyo, anaa kuu keenayo wax yar isug. Mar walba waxaan ku dhahaa waxaad isiisay jacayl, waxaad isiisay farxad. Wax walba aan u baahdo waa isiisaa, laakiin ma ogtahay qarash walba aad isiiso in farxaddeydii wax ka dhiman tahay. Waxaan rabaa inaan ayeeyaday ku baro. Ayeeyaday mar walba waxay dhahdaa waxaan rabaa owlaada adigu dhashay inaan arko. Adigu laakiin maxaa dhacay? Mar walba kuuma muuqata miyaa anigu farxaddeyda iyo reerkayga farxaddiisa? Ayeeyaday waxay ku jirtaa booskii aabbo, booskii hooyo, booskii adeer, booskii abti. Wax walba ayay noo qabatay. Maanta heer walba aan gaarnay iyada ayaa sabab u ah. Marka waxaan rabaa farxadda ayeeyaday inaan arko. Waxaan rabaa ayeeyaday halka wax ay ma aragtay iga codsatay inaan u suubiyo qofkaan xiriirka la leeyahay, qofka aan mustaqbalka la leeyahay, qofka maanta inaan guursada rabo adiga. Daliis waxaan kaa codsanayaa, wax walba waa isiisaa oo farxada, wax walba oon kaaga baahdo waa isiisaa, laakiin farxaddeydii dhammaystir. Ayeeyadeedu waxay ku haminayso ayaan rabaa inaan u suubiyo, qofka ii suubinayan waa adiga. Maanta adaa xiriirku la leeyahay. Ayeeyaday waxay rabtaa owlaada anigu dhalay. Waa ku baryaa noloshaydiiyay, waa ku baryaa noloshaydiiyay, waan ku baryaa. Waxaan kaa codsanaa inaad ii tixgeliso. Waayuhu yidhi, haddana wax ka soo socda ma leh. Mar walba waayuhu idhahaa hadalkayga uma muuqanin. Markii dambe waxaa dhacday inuu safar aaday. Safarka markuu aaday, telefoonkiisa iyo qadkii meel walba aan ka heli jiray waan ka waayay. Anigoo isbuuc la meel aan kala xiriiro ah, haddana ayeeyaday maanta inta soo fadhiisay tiri, gabadhaydiiyay dhowr mar aan kula hadlay, waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan arko owlaad adigu. Waxaan u malaynayaa wiilka adiga kula socdo waqtigii inuu kaa luminaayo ee uuna rabin inuu ku guursado, ama adiga ayaa waxa aniga kaa codsanayo gabadhaydiiyay aad suubinaynin. Ayeeyo maya, waa jeclahay inaad aragto owlaada anigu dhalay, waana ku dadaalaa ayey. Maanta ii dhageyso, maanta kuma dhahay adiga ii keen nin
maanta aniga waxaan wadaa ama duco ama habaar. Aniga waxaan kugu darayaa wiil ku soo doontay oo ku jecel aniguna aan kula jeclaaday. Laakiin intii muddooyinkii ugu dambeeyay dhan adiga taadan kugu tixgelinayay. Waxaan dhahay gabadhaada ha qasbin, gabadhaada niyadda ha ka jibinin, iyada wiilka ay kuu keensato ku dar. Laakiin meeqaan ku sugayaa gabadhaydii? Meeqaa ka soo wareegatay? Anigu waan sii daciifayaa maalinba maalintii ka dambeyso. Waxaan ahay ayeyda, waxaan ahay booskii hooyada iyo booska aabaha ayaan kugu jiraa. Haddii aad ducadayda rabtid, waxaan kugu darayaa wiilka aniga aan kuu keenay. Haddii aad habaarkayga rabtidni, waad diidaysaa. Wallaahi waa naxay tiri ayeyday oo boos walba ii buuxisay, kama diidi karo warkeeda. Maantana way iga gar leedahay, waayo wiilka aan jeclahay mar walba waxaan ku dhahaa kaalay ayeydii aan kuu geeyo, way iga diidaa. Maalin walba waxaan dhahaa kaalay ayeydii aan kuu geeyo, waqtiba waqtigu ii qabtaa. Haddana isbuuc aan la ahay, ayeydiina maanta duco iyo habaare ila hor fadhisaa. Waxaan ku dhahay anigoo raalli ka ahayn ayaan waxaan ku dhahay ducadeedaan qaatay diyaarna waa u ahay. Waxaan isku dayay inaan meel walba ka raadiyo, waan waayay. Waxaan helay wiilay saaxiib yihiin, waxaan ku dhahay dhibaato ay haysato. Waxaan rabaa in meel walba uu joogo ay la xiriiriso, aadan muxtaad ugu ahay. Wuxuu yidhi wiilka, aniga xataa lambariis weydiisan yihiin, laakiin waa raadin doonaa, haddii aan arko uu ku soo wici doonaa. Rajadayda waxay ahayd inta ayeydaa wiilka ku hor keenin ama meherkaaga uu dhicin, isagaa soo hadli doono ama isagaa imaan doono. Waxay soo food saartay murug, ayeyday hadalkeeda ma diidi karo. Aniguna wiilkaas waa jeclahay, laakiin maanta waxba war ah kama hayo. Wiilkii aan fariinta u faray ayaa isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan helay saaxiibkaa, laakiin wuxuu dhahay anaa wacaayo $200 u dir, markaasna iida soo dhaweyd $200 dhar iid ha ku gadato. Warwalaalo waxaan ku dhahay anigu dhar iid maanta uma baahni, wax ka weynaan u baahanahay, culeysaa i haysto. Anigu ayeyday waxay leedahay duco ama habaar ninaan kugu daraa, isaga lacag keliyu fiirnaa, war anigu farxaddiida lacag maaha, isagaan jeclahay. Haddii ninkaas beri la igu daro aniga isaga waxba uma qaban karo, aniguna farxaddeeda xiriirkeeda weybaaba ee $200 uma baahni, isagaan u baahanahay bliis, isaga ila soo xiriiri. Waayuhuu yidhi $200 u celi, aniga isagaan u baahanahay ee lacag uma baahni. Maaqaana mar walba wuxuu aaminsan yahay lacag, mar walba haddii aan la hadlo kaal reerku imaw dhaho lacagu isiiya. Maanta anigu lacag maan u baahanahay, isagaan u baahanahay. Wuxuu waqtiga isguro. Ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtiga aniga la meherinayay, waa la meheriyey. Waxaa dhiman keliya arooskayga. Waxaan murugoodo oon silco, habeen habeenaha ka mid a u isoo wacay. Waxaan ku dhahay runtii waxaad baabi'isay wax walba oo farxaddayda ah. Waxaan kula jeclaa iyo adi sidaad ila jeceshahay ismalaha. Mar walba aan kula hadla lacagaad ii soo dirtaa, anigu lacag uma baahni, adigan kuu baahnaa. Laakiin maantay wax walba ee shalay aad qaban kartay maantay ma qaban kartid. Maxaa dhacay u dhahay war aniga waa kuu sheegay. Ayeyday mar walba waxay dhahaysay owlaadaadaan rabaa. Ugu dambeyn ayeyday waxay tiri duco ama habaar, aniguna ayeyday habaarkeeda ma qaadan karo. Adiguna meelba kuuguma ogeyn oo meel walba aan kaala soo xiriiraayo waad ka maqnayd. Saaxiibkaa markaan fariin kugu soo faran lacag keliyaad ila soo aaday, anigu lacag uma baahnayn runtii. Wuxuu dhahay hadda waxaan rabaa inaan adeeryaashay soo dirsado oo ayeey loo imaado. Maxaana ayeeyay u imaataa? Maxaadna adeer soo dirtaa? Shaqadii shalay aad qaban lahayd maantay ma qaban kartid. Maxaad ka wadaa? Yiri anigu ayeeyday nin ay ii keentay ayaa maanta lagu meheriyey. Aan kula hadlaayo hadda aan kula hadlaayo anigu waxaa xaas ninna uu qabo arooskayga keliya dhiman, waxbana hadda ma qaban kartid. Maya haddaan soo diraa maxaad soo dirtaa? Soo kuma dhahay anigu xaas la qabaanahay, laakiin waxaan aad ugu xumahay adigu mar walba waxaad aaminsaneyd in lacag wax walba aad ku xalin karto.